maanta waxaan joognaa Buluburti. Waxaa gudoomiyaha koowaad ee aqalka sare mudane Cali Shacbaan Ibraahim isagoo ka duulaya sida muhiimka ay u tahay in la garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macawisley ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali, sida looga qayb qaadan lahaa isla markaana loo bogaadin lahaa dadaalada lagu ciribtirayo argagixisada isla markaana taakulo iyo garab istaaga loogu muujin lahaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayuu waxa uu gartay inuu ku taakuleeyo ku garab istaago lacag dhan $20,000 oo ugu talagalay in qaybaha kala duwan ciidamada uu hoggaaminayo gudoomiyaha intaa kulan loogu sameeyo, taas oo aan ahayn midii koowaad oo jeebkiisa uu ka bixinayo, marar kala duwanna uu soo gaari doono halkan isagoo mar walibana qayb ka ah dadaalada lagu xoreynayo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan. Marka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaan jeclahay inaan deeqdan ku wareejiyo oo ah $20,000 oo taakulada loogu talagalay gudoomiyihiisa kusoo dhawow. Taakulayntii kale ee ugu ballaarneed ee na soo gaartay taakulaynta maanta noo timid waxayna nooga timid gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Shacbaan ayay nooga timid. Waxaan leenahay cid kasta oo ficil iyo qowl uga qayb qaadatay dagaalkan waa u mahadcelinaynaa. Xabad sharooto ah oo qof lagu duubo ciddii nagu taakulaysay waa u mahadcelinaynaa, bal waaba taakulayn ballaaran. Annaguna waxaan u isticmaali doonaa baahida ciidanka, gurikeennana ma geyn doono. Maxaan ku yidhaahdaa takrifal kale gaarana kuma samayn doono haddii aan lahayn. Waxaan u isticmaali doonaa howlgalka socda ayaan u isticmaali doonaa, waa u mahadcelinaynaa. Waxaanan leeyahay qof kasta taariikhdiisa way daba kacaysaa. 50 sano ee soo socota ama qarniga soo socda, qof kasta isagoo nool ama dhintay ayaa taariikhdiisu daba kaci doontaa. Dadkii Soomaaliya soo maamuli jiray qaarna xaaladda fursada ka baxay, qaar baan Soomaaliya u aqoon, qaarna ajaanibta taqaana taariikhdooda siday u kala shaqeeyaan noocaas ahay. Warri walbow taariikhdaada mugdi ha gelin aan leenno. Dagaalkani waa dhammaanayaa, nabad baa loo baxayaa haddii Alla idmee, ama taariikhdaada meel mugdiya geli, ninkii gelinayo ninkii iftiin u baxayowna inaad u baxdo sidaa u shaqaysay ku xiran tahay. Taakulayn waxay naga soo gaartay taakulayntii koowaad state-ka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe ayaa noo soo diray mar $10,000 ay ahayd oo dhaawaca dagaaladii Bukura markaan galnay ahayd inaan uga qayb qaadano, marna $10,000 ay ahayd oo waxaa lagu dhaamiyey biyo dhaamin baa lagu sameeyey, marna haddana waxay ahayd gaari loo gaday ciidamada dib u xoreynta. Wasiirka gaadiidka ayay noo soo martay state-ka. Laba xildhibaan oo federaalkaana waxaa naga soo gaartay taakulayn aan badnayn oo $2,000 ah. Taakulayntii saddexaad ee dhinac dowladeed nooga timaada marka laga reebo taakulayn aan kala har lahayn ee wasaaradda gaashaandhigga nooga timid oo naf iyo maal leh oo ciidamada faltamaya leh oo taakulayn saanadeed leh oo siboorti muraal leh oo taliska xoogga nooga timid marka laga reebo taakulayntii kale ee ugu ballaarneed ee na soo gaartay taakulaynta maanta noo timid.